الله من غني وحار صعود أدين جبلان حكامين لفي باكي محمود سيدي هذا يا قدومي دقمة هذه هوشان أبابولي وحكي صوب عنا واركنا ولا العبد بان كجرنا أنا وأنا هذا قابتي صلقة وأنا قلق بصدي لكن قابك كلام كدرنا sididano gayga u dhintiyo gaashiyan hurdada ku gamaynayo ninka cadeynayo in magaalada xilligan laga saaray saldhigyadii booliska garoonkii diyaaradaha iyo goob kastana laga qabsaday waa taliyihii booliska degmada Doolow uu soo magacowday Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ciidankiisii oo baxsad ah ay u carareen dhankaasi iyo balad xaawo markaasa Itoobiya iyo ciidanka Jubbaland oo iswataana soo weeraray haddaanu ka baxaynaa balad xaawo shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan calooshooda shaqaystayaashii balad xaawo joogay ayaa ka naxay jabka iyo guuldarada ku dhacay maleeshiyaadka ay u soo direen Doolow xilligan degmada Doolow waa amni waa lagu ganacsanayaa wax dhibaato ama jiraan maleeshiyaadkii magaalada maanta weerarayna waxna waxa laga dhigay wax la qabto oo maxaabiis waxna hubka dhigis baa lagu sameeyay wixii kale oo diiday inay isdhiibaanna waa la laayay intii kalena waa farxadeen dhankaasi balad xaawo iyo meesha ay ka yimaadeen ayaa loo diray maalmo ka hor ayaa maleeshiyaadkan diyaarado looga soo qaaday xamar waa kan wasiirka amniga Jubbaland General Dumal oo cadeynaya qaabkii ay wax u dhaceen maantay iyo dhar baaxadii kululeyd ee ku dhacday codkiisana idin daari doona soo dhawaada dhamaantiin muuqaalkan dhamaantiin share gareeya dhamaantiin like gareeya YouTube kanana ku soo biira guul weyn ayay gaartay Jubbaland mar kale xiisadii Raaskambooni waa noogeysay ku dhamaatay kulbiyow ayadana oo Jubbada hoose ah maleeshiyaadkii joogay maantay waa la soo afjaray ee dawladda Jubbaland ka soo horjeeday xilligaana deegaanka kulbiyow waxa gacanta ku haya ciidamada daraawiishta Jubbaland dhanka kale Jubbaland dagaal adag ay ku jirtaa Jubbaland oo furimo badan magaalada Doolow oo madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan joogo ayaa maleeshiyaadkii calooshooda shaqaystayaasha ah ee xabaalo qoftii doonaysay doorashooyin Ismaaciil Cumar Geelle uu wato inay ka fuliso Jubbaland aan gobolka Gada Doolow iyo ka fuliso balad caawiyo Garbaharey doonaysay ayaa ayagana hilfaha loo qaaday oo la soo gabagabeeyay dagaalku soo ku bilowday iyo wax kasta oo dhacay iyo saddexdii qodob ee ka horeysay intaysan ciidamada Jubbaland hubka dhigis ku samayn baan idin la wadaagi doonaa oo madaxweyne ku xigeenka ayaan markaas inoo daari doona intaana madaxweyne ku xigeenka codkiisa idin daarin meel walba waxa lagu qorayaa ciidamada xasan iyo kooxdiisii waliba askarta afkiisa ku hadlayso waxay leeyihiin ciidan Itoobiyaan ay soo weeraray ciidanka Itoobiyaanka ee soo weeraray aan leedihiin saacad ka hor xasan saacad ka hor warqad u soo qoray wafdi oo hogaaminayo wasiir Cali Balcad baa waxay ka dagayaan Addis Ababa si ay u dhameystiraan wada hadalladii Ankara waradaaba wax lagu adaaba xaqaagii lagu haystaa biyahaagii muxuu yahay wafdigan aad diraysid muxuu yahay wafdigan Itoobiya aad u diidaysid askariga markay u dhimanayeen in Itoobiya la dagaalamaya ka yeelay waa kee saacad kama soo wareegin markuu wafdiga u diray Cali Balcad iyo aadeen Addis Ababa iyaga oo leh wax walba qaado ninkaas ogaadeen ee Axmed Madoobe la qabtay Itoobiya intaas way badii la iibi ma taqana ciidankii loo fasaxay inay kaga qayb galaan Atmas ay ku biiraan loo fasaxay ilma adeerayaal jilbu haysta Cali Balcad baa jilbu haysta ilma adeerayaal xabashiyay Axmed Madoobe la dagaalamaynaay nala qabta Itoobiyaanku istiraatiijiyadooda kama kaftamayaan meeshana nin dool ku yimido reer ma taqaana aan deegaanka u dhalan garab ma siinayaan wixii ka baxsaday ee ciidankii federaalka ee dhanka xuduudda u soo carabay dheen laabta saasi ciidanka Jubbaland ku qabteen ciidan Itoobiyana maanta dagaalamay ma jirin ciidamada Jubbaland baa iska dhaxshay ila arka wasiirka amniga Jubbaland Dumal oo isna reer Gada ah oo ka sheekeynay qaabkii wax u dhaceen ka reer Gada oo gobolka Gada ku nool inaan la wadaago dhacdada istaaka ka dhacday meelo kala duwan oo sida Doolow oo kale iyo meel ka mid ah gobolka Jubbada hoose oo Kulbiyow dhacdooyinka ka dhacay waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad inaan iraahdo barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday madaxweyne ku xigeenkii baa hore u joogay dawlad goboleedka Jubbaland wuxuu ku bilowday saaka markuu baryahan bay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow
markuu waaga bilowday wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dawladda u shaqeeyo oo iskugu jiro nisa iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo laba waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yiraahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa diyaaradda markay timid waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaradana xabadeeyaan waftigana xabadeeyaan waftigii waxay u dhigteen isbaaro waftigii waa laga soo badbaadiyey markaasay magaaladii dhaxdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo systemkeeda iyo nidaamkeeda muxuu ahaayey iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dawladda u nasab sheeganayay oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen xabaddii bay muddo wadeen waxaan markhaati lahayn waa iga hadhan tahay odayaasha deegaanka u tagay dadka dhallinyarada oo kale u tagay hooyooyinka u tagay maamulka magaalada xabadda ka daayay markay magaalada xabadda ka dayn waayeen dad badan ay dhaawaceen meheradihii la xidhay ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amniga dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo wixii dhaawacmayna isbitaalada la geeyo wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo allahay barnaamijkaas oo noocaas ah cidda amartay iyo cidda amniga laga qaado tiro oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado hay-adaha caalamiga xalanay noota meesha xalan oo kale hay-adaha amniga in maxaan ku dhahay amniga laga qaado madaxweyne ku-xigeenka goob joog oo joogay in la weeraro waftigii ka yimid meesha la yiraahdo Jubbaland oo u socday deegaankooda iyo islaaxa iyo systemka iyo hawsha in ayagina la weeraro barnaamijkaas waxaa been yiri oo beenteeyay ciidamada amniga Jubbaland magaaladan caadi weeyo amniga Jubbalandna cidna kale ma gorgortamayno amniga Doolowna cidna kale ma gorgortamayno cid kaste oo isku daydo inay amniga khalkhal gelisana waan iska celinaynaa ciddii nuclear ka dhacayo ama maxaan ku dhahdaa ayadu dib la imaanayso welcome soo gal dagaalka dadka reer Gedo waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan amnigoodana ilaalsadaan wax magaradka dadka ana oo mishinariga oo calooshood u shaqaysayaalka oo shilinka la soo siiyeen inay iska celiyaan aadiya Soomaali heshiisha dunidana la heshiisa meel kasto ay tagaan dab bay qabadsiinayaan raskaan booni ma yimaadeen xabad bay ka rideen Doolow oo ugu amni fiiceed Soomaaliya degmada Doolow degmada ugu amniga fiican bay Soomaaliya sida wasiirku joogeen hay-adihi shisheeyo dhan ee ma taqaan dadka caawin jiray baa ku sugan xalanaha xamar oo kale ahayd indhahaasu rabay inuu ka rida xasan maanta xabad buu ka bilaabay amni bay ahayd kala dambeyn baa ka jirtay ciidamada daraawiista Jubbaland baa joogay yaa xabadda ka riday yaa dagaalka ka riday mas'uuliyad kasta oo ka dhaltay wixii maanta dhacay xasan iyo kooxiisa qaadaysa waayo raskaan beerna dagaal kama jirin Doolowna dagaal kama jirin cidda xabadda ridayna waa iyaga cidda ciidamada ku soo gortayna waa iyaga halkan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ah saraakiisha ah waa kuwan Itoobiya dalka soo weerartay bay leeyihiin codkoodaan idin daray idigoo qosolkeeda ka dhamaanaya warqaduna waa ku daba xigtaa warqaduna waa ku daba xigtaa qofka haduu siyaasad lahayn oo istiraatiijiyad lahayn waa kaasa Itoobiyaanka ay ka cabanayaan ciidanku ay leeyihiin ciidanka Jubbaland la socdaan hadduu lugaha haysta garbaha saas u dhunkanayo meel kastuu ka dhunkanayo meel kastuu ka dhunkanaya qabiil dartiisu waaday
أحمد مدوبي لقبتها بدكستان إذا سينايا أتمس كبيرة وحات ربطان قالت إلما الرجال أحمد مدوبي لقبت وأكو أنا أسكرتي أولا إثيوبيا الله دقل ياك يلي بركضتك وأكو قصله من لما إثيوبيا شرتين لي من ذاك إثيوبيا صوتو حسن وحول بوق قال هذا محيدا كقوري ما ناس أجيك سؤال اسمه سويديان إثيوبيا وحول باللوس عيعية حسن وحول بسية محي ولا دقل الله يسامركي ما يحسن وعربو فلوس إلى أركبل عديو ساعدة أن تاجنا هاي وساعدة أتقرن لسان قفول بجيس كأفريقيا جو وقت يكون بيجان تاي إن أي مجالات الدولة سوماليا حبت كسرت حلقان حبت داس أول حيث إذا ماذا قرن كسوماليا دولة الفدرال كإذا ماذا إذا نوعية كالدوان عيدا كبوليسكا عيدا كنبي سويدا عيدا كميليتري وأسكولينعة iyo ciidamada Itoobiya oo ku soo xadgudbay xuduudda Soomaaliya arintaas dagaal qaawan oo bareer ay soo qaadeen hadda xabada waa socotaa saldhigga booliiska ee degmada ka socotaa xarunta nabadgudda ka socotaa aeroboortka ka socotaa taliska ciidanka militariga ka socotaa nabadgudda intaas oo goobood bay ka socotaa ilaa iyo hadda annaguna hadda waxaan ku suganahay in la hadlayo degmada balad xaawo haddii ilaahay yiraahdana waa dhaqaaqaya gurmad aniga iyo saraakiishayda waxba nagama harayaan halkaasaan yaan aadaynaa Soomaalida marka waxaan la socodsiinaynaa iyo dhammaan madaxda qaranka arintaas inay ogaadaan ku talagalaan annagu saacada laga bilaabo warkeenu waa difaac wadanka Soomaaliya aad iyo aad baa u mahadsantahay